Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin was salatu wassalamu ala rasulillah. Nabad de yarde mar labad ee maanta waxaan halka ka bilaabi doonaa adduun ilaahay raado ee durustani ku saabsanayd maadadeenii science-ka ahayd ee dugsigeena jiil jadid gaar ahaan maanta waxaan dhigi doonaa inuu aan ka bilaabno class-ka 7-aad 10-kii ugu horeeyay online ku dhigno marka chapter-ka aynu ku jirnay ugu dambeeyay aan ka bilaabi doonaa arday waxa weeye chapter-kii 10-aad oo aynu ku jirnay chapter-ka 10-aad class-ka 7-aad chapter-ka 10-aad waxa maatar marka chapter-ku waynu soo wadnay meel dhaxaynu nagu joogay halkii meen ka sii ama qaadina adduun ilaahay raado waxaanu ka bilaabaynaa ugu horeysa qaybta ugu horeysa waa structure of the atom qaab dhismeedka atomka atom wuxuu yahay maatar wuxuu yahay kuwa ku noqon mayno because kuwaas waynu ka soo sheegnay atom wuxuu yahay maatar wuxuu yahay xagga hore introduction-ka chapter-ka aynu ku soo sheegnay aynu kaga soo hadalnay intaas oo dhan walow qaarkood 6-kiina aynu kaga soo hadalnay maatar aynu 6-kii ku soo hadalnay iyo state-kiisa saddexdii marxaladood iyo saddexdii waji solid liquid iyo gas okay marka maanta waxaan ka bedelnaa soo kala xisaarnay theory-ga oo adiga loo dhin jiray Dalton theory of atom theory-gi ki modified ka hayd iyo theory-gi si hore original-ka ha labadaba waynu saarnay marka maanta waxaan ka bilaabaynaa marka atom-ka bal structure-kiisa iyo qaab dhismeedkiisa what is the atom marka atom marka atom waxa weeyaan is smallest unit oo qurubka ugu yar dadkaas oo maatar maatar is made up of u ka samaysan yahay maatarna horan soo sheegnayo maatarna muxuu habeen yiri maatarna hore lagu soo waranay isagana oo ha anything is which have mass and weight and occupy empty space maata kuma fahmay shay kasta oo cuf iyo culays leh buuxiyana meel banaan hadaba atomka marka uu nimaadna atomku waa smallest unit waa qurubka ugu yar oo fa maatar ee maatarka it's made a matter is made up of u ka samaysan yahay therefore sida awadeed it's invisible lama arki karo lama arki karo atom arki karno maadaama yahay waxa ugu yar ee shay ka samaysmo ahmayno ifan hataa arkimayno with the help inaka adigsanno inaga caawinayo microscope adinu macala ku eego oo qalabkan lagu eegay bakteeriyada iyo fayraska iyo wax kasta oo maaragtay lagu eegiyo wixii loo yaqaan microorganisms si qalabyada lagu eegiyo shay baarka loo isticmaalay lagu hadii macala lagu eego atom ku arkimayno but laakin when investigation is marka la sameeyay qiimeyna kala duwan where made waxa loo ogaaday where made with discovered when investigation marka la sameeyay qiimeyno where made la sameeyay baan leeyahay when marka investigation qiimeyn where made la sameeyay it was discovered waxa la daah laga qaaday oo la ogaaday the structure of the atom qaab dhismeedka atomka oo marka hore inaga soo sheegnay odaygii Dalton buku ay misana inaan la nasiibo burin karin wax ka yarna laga sidii karin laakiin way inaga soo sheegnay modified theory marka modified laga dhigay dub loo casriyeeyay discovery la sameeyay waa wax iska bedeleen okay marka waxa loo ogaaday qaab dhismeed maadaama la inagu yidhi marka hore wax qurubyo ka sii yar ma jiraan atomka modified ki ka dambeeyay theory-gi dambe la casriyeeyay waxa lagu ogaaday markii daah laga qaaday in qaybo kale uu ka koobay qaybihii kale uu koobnaana waxa inaga soo dhigna xulay qaynay subatomic particles saddex wala isku jira subatomic particles oo maxay ahay subatomic particles koow waxay ahayn protons neutrons and electrons kan waa subatomic particles ka waa qaybsanaya yarooyinka yaryar ee uu si qaybsami doono atomku qaybsami doono ee dub lagu ogaaday markii dambe ee modified ka lagu ogaaday iyo discovery ga dambe lagu ogaaday the structure of the atom hadaba waxa lagu dhigay atomki wuxuu ka kooban yahay the structure qaab dhismeedka waa atomku consist of wuxuu ka kooban yahay koow inner parts qayb gudaha ah uu ka kooban yahay qaybta gudaha waxa loo yaqaan nucleus buuda atomka buuda atomka which taaso is aware waa meesha the atom is mass cufka iyo culayska atomku waa buuda ayuu yaalaa nucleus tu yaalaa it's has and it has a little volume waxaanu leeyahay nuc yar
مجيس ووحير ما دام مر هو ربي يهيا الله الناس شجعين ويهيا وحوير مجيس ووحير هذا ما نوكليس حين كونت يدو نوكليس طلبة كونت نوكليس حين كونت هاي بروترونو ينيوت رونو لا والله سحقي يلا نوكليس هيا لهم هاي نوكليس تيلا مركم ما هو أكثر في السلاية لكن هاي يلا بروترون ينيوترون تشا سري حي كوريجيا الكترون حي كوريجيا تشا سري كوريجيا اوكي لبدن حي يالا نوكليس كانم هو ها اراوند نوكليس اراوند نوكليس نوكليس تو كوريجيا ان كانم هو كوريجيا نوكليس تو كوريجيا كا بدل وريجيا محل دا كا سالا دا الكترون حقن هوسن حي لو يالا بروتونكي إيو نيوترونكي هيك انت مرة يقصد قدبنو ما حاول انت انو قصي حيك دونا واحد انو قصي حيك يوح الله يقارنو شلس شلك هو اللي يكاسر اي نكون موتين دونا هدو نمبر اف الكترونيس اف ده ماتر اف ده element element هيدا عرياشا واحد نكون موتين دونا نمبر اف ده شلس شلس من نكون موتيننا شلس كون حيكو حيديه هاي انت الكترون اوليه الا وين يقصد لغنيه نصدق الكترون اكون بروترون يا نيوترون الكترونات ما هينيدي الكترونات waxay ku wareegayaan oogada sare ee elementiga matter element oo nucleus waxa dhex ku jirta nucleus waxay ka wanta marka proton iyo neutron hage shell is waan hay wal layer is sidana wareegs ama layer is walaan ma hay shell is walaan waxaanu ku muujin doonaa hadhow tola layerada noocaas ah number of electron ka uu leeyahay curiye kasta aynu ku muujinayna hadii la hayo marka shell waa maxay is layer or level ma layer ka ama waa level ka of energy tamartu around the nucleus ee ku wareegsan buudi ma daba tan tahay oo waxa ku jira buuda proton iyo neutron shell ka layer ka sare ku wareegaya ayaa wax la yiraahdaa shell oo waxa ku xusida electrono energy yidi ha xusida in which case electronada hadhowna arrange aynu ku habayn doono waa ka hadhow electronada aynu ku habayn doono weeyii okay waa kuwan waa maxay tusaalaha kan waa maxay atomki nucleus la hadlo hadan waxa loo yaqaan nucleus kaas ay ku dul wareegnaa maxay electron okay kuwan maxay waa shalis waxa lagu muujinayaa in electronada number of electrons ay leeyihiin elements aan tasaxibka tan waa lithium uriyaha lithium kana waa neon tan waa aluminium aluminium imisa electron ay leedahay aluminium waxay leedahay 13 electron neon waxay leedahay 10 electron lithium waxay leedahay 3 electron sidaan ugu muujinayna hadaba electronada taas ayaduna isbeedelin waxaan ugu muujinayna number of shellska waxay inoo xirayaan inta electron aan haysano imaga shellka koobad waxay inoo jira 1 iyo 2 waa maxay kuwaasi labadaas maxay yihiin waa electron electrons hagaan waxaan soo dhigay habadi kale saddexdooda marka baxay waa electron marka kuwan markasta waxay ku xidhan yihiin inta electron ee uu curiyuhu leeyahay markasta shilku sii bato markasta curiyuhu uu lahaa curiyaha kastaba curiyaha uu ka electron badan yahay ayuu hadhow ka shalis badanaya aan ka fiirin mucno si aad ila yar fahantaa okay tusaahan ahriri ino soo qaad neon neon waxay leedahay 10 electron layer iska markan ku muujinay electronada xiraay koow layer koowad imaka waxaan muujinay kelimahan بروترون ka hadlimay neutron ka hadlimay aan ka hadlay electron layer ka koobad ee ay leedahay curiyahan wuxuu ku buuxsamayaa
laba electron uriy kastana wasas uriy kasta layerkiisa koowaad wuxuu ku buuxsamaa laba waxa hadii uu leeyahay bad electron gaariya laba ka laban gali u waa fuuli ma kan waa fuul ki laba ka labaad waxa galiya 8 ka koowaad wuxuu ku buuxsamaa first shell second third koobad wixii ka dambeeyay waxay ku buuxsamayaan 8 waxay ku buuxsamayaan 8 electron shabakada kan waxay u buuxsamayaan 1 2 3 4 5 6 7 8 marka maxay ka dhiman neon waxay leedahay 10 electron ana waxaan ku haystaa 1 2 shalkii koobad wuxuu ku buuxsamayaa 2 electron imisa ay sahray 8 8 waxay qaaday maxay ki ku xigay 10 electron ma saasan ugu muujiyay maanta uriy kasta saasan ugu muujinaya marka uriy kasta saasan ugu muujinaya halkan waa diyaar ka istaagay ugu muujisan yihiin goobayn ka yar waxay taageen kuwaas waxay taageen electron electronadii bay taageen hadaba dheeraar waxa jira 104 different atoms boqol iyo afar atom ama element uriya boqol iyo afar uriya ayaa jira 92 of atoms laba iyo sagaashan kamidi boqol iyo afartii atom waxa laga helaa on the earth dhulka oogadiisa sare and the remaining haraaga soo hadhay yacni boqol iyo afar marka sagaashan iyo laba laga jaray inta soo hadhayna are made in artificially waa kuwa loo sameeyey si macmal ah waa kuwa si macmal loo sameeyo waa bini aadam sameeyey okay waxaan u gudbinaa halkan atomic number what is the atomic number atomic number kuma atomic number wax weyn ma aha waa number of proton q number of a proton proton ka inuu soo baranay number of proton in baa magac kalaana san maxa hadii atomic number maqasho maxay waa number of proton q number of proton number ka iyo tirada protonada in atom ay atom ku leeyahay iskoolid ay maxa loo yaqaan atomic number baa loo yaqaan tirada proton ee uu leeyahay element uri ee leeyahay ayuu baa loo yaqaan atomic number in each element uri kasta has a different atomic number wuxuu leeyahay atomic number ka duwan kii kale way ma hadin soo qaadin tusaale ahaan neon uri soo qaadin aluminium soo qaadin allah subhanahu calcium soo qaadin chlorine dhammaantood waxay leeyihiin different atomic number atomic number-radoodu way kala duwan yihiin mid kas mid la atomic number ma jiro uriye la atomic number ma jiro okay way kala duwanaan yihiin waxaan ku dhanaa halkan inuu soo socdo wiino socdo mid kas marka atomic number-kiisu ka kala u ka duwan yahay in the neutral atom marka halka intaan ku sheegin ingiriiska waxa sheegnaa neutral atom waa maxay uriye dhexdhexaad ah uriyaha dhexdhexaad bay yahay uriyaha dhexdhexaad ku xoyeen uriyaha isleekaadaan number of proton iyo number of electron haday isleekaadaan uriyaha waxa loo oranayaa uriyahaas waa neutral atom ama neutral element waa uriyaha dhexdhexaad waayo waxaan soo dhiganay proton isku inay hayaan maxay positive charge maxay hayaan electronaduna negative charge hadaba hadii positivity iyo negativity labadani hadii ay noqdaan equal hadii noqdaan waxa dhacaya this called kam halo yaqaan neutral uriya hadis leekada number of proton protonkis iyo neutron iyo proton ka hadays leekaadaan uriyaha waxa loo oranayaa uriyahaas waa neutral waa dhexdhexaad because positivity iyo negativity waa isleek tusaale ahaan santa hadii yihiin shantaydaas proton hadii yihiin
بروتون شنتاسنا دي هين الكترون ميد كاستا ميو كا هاغاغيا كاز كاز وان وا بوزيتيف او بروتون دي كون وان وا الكترون دي ميد كاستا بيو جيدانيا كيسو كو دغيا واخ تشاجو سهانيا ميتشو marka maxay noqon sa meeshi meel dhaxdhaxaad ah meel dhaxdhaxaad ayaa noqon sa oo waxan jirahay wax jaajan jirahay okay intaas ma sheegina markaas oo guri in each element existe sorry in a neutral atom form hay in a neutral atom adan markaa la joogo baa la guuri curiyaha neutral ka dhaxdhaxaadka number of proton tirada protonadu is equal waxay leegtahay to the number of electrons tirada electronada waa marka la joogo maxay curiyaha loo yaqaan neutral ama neutral element ka doonto dhex curiyaha dhaxdhaxaadka goormeen oran curiyahaas waa curiyaha dhaxdhaxaada marka number of protonkiis ay leekaadaan number of electron marka labadaas is leekaadaan ay iskor match kareeyaan ayaa waxa loo oranaya curiyahaas waa neutral waa dhaxdhaxaad so sida awadeed so hadda sida awadeed both protons protonada an electrons iyo electronadu indicate waxay ino tilmaamayaan as adiga ardayga waxay ino tilmaamayaan atomic number means number of protons ino tilmaamayaan labadooduba oo sidee inoo tilmaamayaan waxa inoo tilmaamayaan sidana waxa kale inaan ka sii fahmin 10 kan way ugu jirtaa way ino soo socotaabe hadii aluminium electronskeedu waa imisa waa 3 protonada ee noocaas ah ay isla sadexdaan marka halkaan waxaan ka fahmay marka san number of electron iyo number of proton ku waa maxay waa equal waa hee waa equal to salaana dil lagu diyaar diyaadiga dim ka dhul lagu diyaar lagu dhaado in uriya ka soo qaad hydrogen electronadeedu hydrogen electronadeedu waa 1 protonadeedu waa imisa waa waa hadaba number of proton ka maxaa loo yaqaanay atomic waxaa loo yaqaanay atomic number laba ninka soo dhiganay atomic number muxuu ahaa number of protons in an atom is called atomic number kale marka uu ku dhig soo saaradid that both labadaba protons and electrons electronada iyo protonadu indicate waxay noo tilmaamayaan atomic number ka curiyaha ino tilmaamayaan hagaag mass number ku xunuqan isaguna mass number ku waxa weeyaan total of the proton and the neutrons isku geynta protonada iyo neutronada la isku geeyay presence ku soo yaala oo haadir ku ah in the nucleus haadir ku ah isku geynta protonada iyo neutronada labaduba waxa geeyaan nucleus buuda hee element waa algu mass nambarku waa total waa isku geyn waxaan isku geynaynaa protonki iyo neutronadi marka horeba meel bay wada yaaleen oo isku hooy bay ahaayeen hooygooduna waa nucleus halkaasii labaduba u hooydaan maadaama isku hooy yihiin labadaas loo yaqaan mass number magac guud loo bixiyay waa maxay waa isku ba mass number baahdooda maxaa la yiraahdaa mass number baa isku dhalaa marka algu yiraahdaa mass nambarku waa total number of protons waa isku geynta waa wadarta nambarada maxay protonada iyo neutronada presence kuwa soo haadir ah oo yaala in the nucleus the buuda of the atom except marka laga reebo hydrogen marka laga reebo oo waa maxay hydrogen looga reebayaa which has no proton male kaliya maxay leedahay electron iyo neutron electron iyo neutron male one proton waxay leedahay which has waxay leedahay one proton hal proton and no neutron wax neutron ah male hydrogen ku daba hydrogen waxa neutron ama male hadaba mass number kuma summary kugu soo koobay inta kugu soo koobay wuxuu ku yiri mass number waxa weeyaan number of protons plus number of neutrons waa labadii buudayaal labadaas la isku geeyay ayaa loo yaqaan mass number baa loo yaqaan maanta marka inta sin ku soo gabagabeyn hadduu ilaahay raado 10 waayna soo akhridan marka arday wax isku ogna hidaal iyo wixii laga akhriyo laga faa'iideysto inaasan kula keenna assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.